Allahu naxariisto waxa maanta aas qaran loogu sameeyay magaalada Garoowe caasimadda dowlad goboleedka Puntland Ra'iisul Wasaare hore ee Soomaaliya mudane Hassan Abshir Farax aaska waxa ka qayb galay madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Ra'iisul Wasaaraha dalka mudane Hassan Cali Qeere gudoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdullaahi siyaasiyiin xildhibaano ka tirsan labada aqal wasiirro iyo sidoo kale madax dhaqameed dhammaan mas'uuliyiinta ka qayb galay ayaa eebba uga rajeeyay inuu Jannada Firdowsa uu ka waraabiyo Ra'iisul Wasaarihii hore ee dalka mudane Hassan Abshir Farax oo xilli adag Soomaaliya wax ka soo hoggaamiyay Siciid Cabdullaahi Dani madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland oo ku hadlaya afka madaxda dowlad goboleedyada ayaa tacsi u diray shacabka Soomaaliyeed iyo qaraabada iyo ehelkii uu ka geeriyooday Ra'iisul Wasaare Hassan Abshir Farax wuxuuna sheegay inuu taariikhda Soomaaliya baal dahab kaga yaalo faa'iideysanaya cid kasta oo Soomaaliya ah waa bini aadam buu ahaayo wax ka tabanaysa inay cafiso cafis baan ka dalbayna Ilaahay inuu iyagana ajar uu ka siiyo cafiskaas waxaan runtii anigoo magaca Puntland ku hadlaya aan u rajaynaynaa cid walba oo ay dhici karto inay wax ka tabato inay nagala soo xiriiraan wixii karaankeeya iyadoo qaybta dowladda Soomaaliyeed uu kulahaana aan udayi doono ee madaxda dowladda maan rabo inaan hadal ku dheeraado waqtiga oo xiriiri ah maanta waa janaasaan joognaa waa sagootinaynaa walaalkeen iyo saaxiibkeen tuugiisii xaqiiqi ah baa sagootinaynaa waxaan rajaynaynaa ilaahay idankiis ilaahay inuu tuugii wanaagsan uu ka siiyo jannada annagana uu sabar iyo iimaan naga siiyo dhankiisa ra'iisul wasaaraha soomaaliya mudane xasan cali qeere ayaa sheegay shacabka soomaaliyeed uu tusaale u ahaa xasan abshir faarax uuna waqti badan soo geliyay dowladnimada soomaaliya iyo dib u heshiisiinta wuxuuna xusay doorkii uu ku lahaa dowladnimada soomaaliyeed mar kaleete dib loo soo yagleelo asagoo ahaa raggii budliga u ahaa dowladnimada soomaaliya markii dib loogu aasaasayay magaalada carta ee waddanka jabuuti tusaalaha ugu mudan wuxuu ahaa ra'iisul wasaare xasan abshir allah uu naxariista gobol walba iyo shaqo walba oo qof mas-uul ah uu soo qaban karo ama ciidan ama shacab ama ra'iisul wasaarenimo ama heer federaal ama heer dowlad goboleed meel aanu ka soo shaqayn male ilaa hadda waxa uu taagnaa sidii soomaali la isugu keeni lahaa waxa ugu yar oo nagu leeyahay waxay tahay inaan muujino dadaalkaas uu soomaali ku bixiyey qoyskii uu ka baxay waxaan leeyahay aabba allah u naxariisto adeer allah u naxariisto abti allah u naxariisto walaal allah u naxariisto waxaan idinkaga mahadcelinayaa inaad intuu noolaa soomaali aad la qaybsateen waqtigii uu idinka idinku bixi lahaa annagu nagu bixiyey oo shaqadiisa iyo wuxuu qaban jiray uu tusaale noo ahaa oo kusoo tababarnay wax walba oo dowladda federaalka uga aadan ayaan diyaar u nahay haddii wax dhiba jiro ama cid deyn ku leh jirto waxay dowladda federaalka ay diyaar u tahay inaan ka gudanno mas-uuliyadeenna shacabka reer Puntland oo ugu horreeya madaxweyne Siciid iyo dhammaan isimada iyo salaadiinta idinkana si gaar ahaan idinkugu mahadcelinayaa sida sharafta leh oo aad u ogaasinteen u maamuusteen haliyeygaas Soomaali ka baxay ilaahay qabriga ha u waasiciyo idinkana ilaahay ajir iyo xasanaad idinka siiyo Cali Xasan Barqalle Cali Gaab wararka Shabeelle Puntland